والله أنت ولا لوا مقلي يعني حالي بمباراة بالشدة كوارجني بوارين تيك توك أرث ما كان ليرادو نكسيف نوالي هاي بوستيف نوالي هاي كمان يوانا قولي هاي لكن أنت يلا يوانا يو إنترتينمنت يك يو إيه مقرر صافن يكون سوق تنشري أنت هلا وين سامي سي مقرر واقرته أو أنا سامي سي أنت بدل سيجا أو كلا كلا قبل قاية أو بلا عنك ليه بالسي مشغول تشري qofku isagoo iska araysan ama iska murugaysan ama iska raxayo uu iska galaya waxyaala qosol oo fan iyo iskaaniya qofkii wixii iska bilaawaya marka dadkii dhanka wanaagga isticmaali jiray waa yara saameysay waa gartay waxa jira dhalinyaro dhaqaale ka sameeya oo noloshooda ku dabira inta badan kuwaas ma kamid ahay walaal way jirtay xilli aan dhaqaale ka sameen jiray sidaa ogtahay TikTok oo aan hadda TikTok laga xiray laakiin sanad ka hor ama dhowr bilood ka hor baa wax laga xiray qaybti gifta oo gifti qof Soomaali oo gifti ka ma bixi karo hadda live soo gasho oo gaar ciyaar soo kale ama qof gifti ku duro baan baa laga saaray laga ma bixi karo marka anigu waxa jirtay xilliga ka sii jiray laakiin hadda waa la xiray oo markii hadda ka hor baa wax la xiray qaybti giftiga oo lacagaha looga dhigay waa la xiriba laakiin waa kii markii roo ka sameen jiray dabcan waa gartay marka laga yimaado in dhalinyarada qaar kood ay dhaqaale ka sameen jireen oo noloshooda ku dabiri jireen hadiiba dawladda Soomaaliya haatan xirto oo ay ku guuleysato ma islaadahay dhalinyaradii baraha bulshada ku mashquulsanayd dhinaca abniga saameyn bay ku yeelan doonta walaadi kula dabcan meesha dhalinyarada badan oo malaayiin ilaa 2 milyan gaaraysa ama 3 milyan tan ku qiyaaso baa qarna dawata qarna akuma ku leeyihiin marka dadka dhalinyaradan waa jirta oo ku tiirsanayd tusaale ahaan qaybta fiyo kale fiyuska dadka wadamada kale jooga bay location u dhiiban jireen furaha u dhiiban jireen iyo halkaas aan muuqaal lagu soo gelin jiray sa Yurub iyo wadamada Yurub Mareykan qaarkood ama Ameerika qaarkood marka dhalinyarada waa saameynaysa dabcan markii waxa ku mashquulaa dhalinyarada waayo ay waayaan kolle waa laga yaaba inay falal kale oo amniga ku kacaan oo in ciyaal weero oo kale noqdaan oo waa laga yaaba waa gartay waxa jira iyadana bar kale to oo telegram oo iyadana dawladdu ay sheegtay inay xireeso inta badan muqaalada la isku dhaafsan jiray dadka aad bay u diidi jireen dhinaca wanaaga marka laga eegana inta badan wax jiray dad wax ku baran jiray taas iyada hadii la xiro ka waran maxaa isleedahay bay saameynaya lanaysa walaal dadku anigu ka khaliifaan telegram in la xiro oo soo dhaweynaya sababtoo ah telegram Soomaaliya qaybta negative majority qaybta negative kaliya ka isticmaali jirtay dad waxa weeye dad baa carruurta lagu soo gudbin jiray waa ma kashaba ma yahay sala soo karay meesha lagu soo karay wax kale lagu ogol yahay oo shuruud u taala wax kasta ogol yahay in soo galiyo waa telegram marka kaas in la xiro hadda soo dhawaynaya dad badan oo wax weeye baa lagu dulmi jiray waxa weeye ama cawradoodii ama iyagoo magrad muqaal kale oo sir u ah on brief oo aan tii la tabsado akoomadooda laga soo baxay la soo gudbin jiray faan ka in la xiro waa soo dhawaynaya salaadana inta badan baa ninka dhiga tikoo jiraa ciidan kala eego in yar oo di wax ka baran jirtay mooyaane Haa haa waxaan ka xumo salaanta oo baa loo isticmaali jiray marka waa dadna soo dhaweynaya la xilo haa waa gartay wana ka speed ba kamid aha oo isagana la sheegay in dhaqaale inta lagu shubo dhaqaale kale laga sameeyo oo bartaasi kamid aha iyada ma islaada cid bay saameyn ku yeelanaysa waa horta anigu wana ka speed waliga ma isticmaalin taamoolkayga abtisa kulma soo degin laakiin waxaan maqlaa ama xulimada ka maqlay baalkaasi waa khamaar wax laga raa waa xaraan wixii diintuna ka xaaraadmeysay in laga fogaado inaga ma fiican tahay marka xogaa marka saddexda ab marka la soo bardhigo TikTok waa Facebook oo kale ninka si fawale yahay post si fawale yahay laakiin labada kale wana kasbad ku isagu ma wala habad ee waa khamaarka uu taan filayo aan maqlay marka kaas anuu maray aqmaal aqoon dheer uma leeyahay laakiin waxaan maqlay inuu yahay khamaar waa gartay khamaara waa gartay haweenka Soomaaliyeed inta badan waxa dhibaatooyin loogu geystay baraha bulshada gaar ahaan TikTok iyo Telegram ka waran ma isleedahay waxa yaraanaya xumaantii gabdhaha Soomaaliyeed loogu geysan jiray barahaasi la iclaamiyay kolay ha dabcan waa qabaa
oo xayaal badan oo magaraas halka ama qofku waxa weeye dad badan baa jira oo xayaal negative ay u arkaan inay ku hormari karaan xayaal magaraas aad ee mustaqbalka dambe dambe ama nolosha dambe u fiicnaan aha bay u arkaan inay fiis weyn ku leeyahay marka nooca qaabka marka loo eego haa dabcan waan qabaa in wax badan ay iska bedelayaan sidii hore waxa weeye wax ahaan jirtaas waan qabaa ee kulli hadda kulli hadda dalinyaradu markii arintaa maqashay madaxa la isgeliyay waa la isureystay oo haddaba lagu dhigo si uma looga baxsadaa kulli dalinyarada waxa maqlayay inay farsamooyinkana keenayaan oo ay ishaas tacala application-ada ay u isticmaalaan marka taasna waa noo firo dhulka siga sheegay meen waa gartay dalinyarada inta badan baraha bulshada waxa ay ku soo qorayeen in akoomada wadamo kale to muqaalada ay ugu dirsan doonaan oo halkaas laga soo gelin doono dadkaasi ma kamid tahay walaal walaal kulli wixii hadii wixii laga fursan waayo waa la sameynayaa inta badan taasi waxay sameyn jiray marka muqaal karantii aan lacag sameysid baa taa la sameeyayo location kale laga soo kashadaa laakiin insha Allah tacala kulli waa arinta aan ku sheegayo waa dirbeen oo tahay qoliyaha ayaga hadda halkaas ka sheegno waa gartay dowladda maadaama sidaasi a cabsi uga qabtaan dhalinyaradiina hore maxaa uga fiirsan weydeen in inta badan aad iska kaashataan sidii barnaamijkaasi dhinaca wanaagsan loogu isticmaali lahaa walaal horta dadku dee meel ma wada joogo meel dee simana gaaraan ummad soomaali adigudaasada ku kaanool weeye soomaali intay gobol tahay waa taqaanaa intaas oo gobol miyaa meel isugu keeni karaa iyo dee wax wada qaadan karaa dadku wadanku waa sida farahaas masruuna ma sina dadku qaar xun way leeyihiin qaar wanaagsana way leeyihiin hadda tiktok oo kale dadka qaar filan kusoo gudbiya waxyaala xumaan ama dhiirigeliya waa jiraan in badan oo wanaag kusoo kordhiya culmadi baa jirta xitaa dowladda xiliysa dowladda xiliysa baa jooga wasiiradii baa jooga wasiirka madaxa fron kale ama loo yaqaan wasiirka kashaandhig oo kale waa taqaan wasiira kooban baa xildhibaanaa jooga marka damxumu ma laha laakiin insha Allah tacaala kulli dadku hadday intay isugu yimaadaan arada ma wada qaadan karaan iskaariga maaha malaayiin qof weyn waa gartay khaliif intaada ka bixin dhaqaalihii ugu badnaa ka samaysay ma noo sheegi kartaa adoonu mudasarna isticmaalayay marka majority majority lacag majority ah waa inta isticmaalay baa ka soo kashay waa gartay ugu dambeyntii marka maxaa fariin aad u direysaa dhalinyaradii baraha bulshada isticmaali jirtay dhinaca tiktok iyo sidoo kale telegram iyo wanaagsmid dhalinyarada waxaan leeyahay kulli insha Allah tacala dee wax badan ba halka waqti inay kaga soo lumay an ku soo baalkeysnay dida u bixirtay insha Allah tacala dee waxaynu waqtigeena gelinaynaa waxbarasho aqoon koronsi insha Allah tacala cilmi waqtigaaga kulli ma jirnay ma ogtahay macaamil in bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macaamil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, falna raac tilmaamaha soo socda. Garaac 8886 akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad direyso, kadibna afar gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Ma ogtahay in shirkadda Golis ay ku keentay internetka ugu xawaaraha sareeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu ka goyn internetka. Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 8886 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.